xilli shalay dagaal khasaare geystay u dhaxeeya beelo walaala oo wada dega deegaanada saaxmeygaag iyo sangajabiyo oo ka dhacay halkaasi ayna soo baxayaan baaqyo kala duwan oo ku wajahan diminta colaadda ka aloosan deegaanadaasi ayaa shir jiraad oo ay si wadajir u qabteen guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo taliyaha qaybta gobolku waxa ay baaq u direen dadka ku dagaalamay deegaanadaasi guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta ayaa sidoo kale fariin u diray dad ay sheegeen inay khalkhal amni ay ka wadaan caasimadda Puntland ee Garoowe intii dhimatay ilaa uu naxariisto intii dhaawacantaana ilaahay u boogadhayo inta kalena ay maqlaan waanada iyo waxgaradka iyo isimada iyo dowladda waxaan kaloo ku darayaa dadweynaha ku nool gobolka Nugaal gaar ahaan caasimadda inay isdejiyaan magaalada la furo ganacsiga la furo bulshada iyo isu socodka la furo si deganaansha loo ilaalo magaalo madax weeye magaalo madaxda dhammaan waxaan ugu baaqaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan inay magaalo madaxda ilaaliyaan oo u ilaaliyaan si magaalo madaxnimo deganaanshaha ilaaliyo ganacsiga la ilaaliyo dadkaan dhib la gaarsiin wax la boobin dhallinyaraan dareemaynaa inay isku dayi karaan markii waxyaalahaasu kala dhacaan inay wax sameeyaan ma aha dadka wanaagsan ma aha ganacsatada ma aha culimada ma aha dadka waayeelka waxgaradka laakiin waxaan leenahay waayeelku ha la socdeen xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa dhallinyarada iyo ardayda iyo cid kastaba oo samayn karta wax marka waxaan leenahay waxa ugu horeeya in la ilaaliyo deganaanshaha in lala shaqeeyo ciidamada dhammaantood gaar ahaan booliiska saldhigyada roondooyinka ciidanka shaqeynaya in loo dhiga nuglaado in lala shaqeeyo in la maqlo wanaagga iyo waxa fiican deganaanshaha nabadgelyada in la ilaaliyo marka ugu horeysa anoo ku hadlayaa magaca sagaalka guddoomiye gobol ee dowlad goboleedka Puntland waxaan halkan ka direynaa tacsi jiraya leh dadkii ehelka ahaa oo walaalaha ahaa dhimashadii labada dhanba ka dhacday waxaan leenahay jinna firdowsa allaha geeyey ilaahay dembigooda ha dhaafo inta dhaawaca ah ilaahay ha u boogadhayo waxaan kaloo rabnaa inaan baaq u jeedino magaalo madaxda dowlad goboleedka Puntland waa caasimadii cid ka samayn ka dhasho bare ama dhaqdhaqaaq kale ama kacdoon kale ma jirto magaalada waa amni amnigeeda waa in la adkeeyo waxaan baaq u direynaa cid alle ciddii isku dayda inay xataa aflagaado ka samayso ama cid ku dhibaatayso sharciga la horkeenaya tallaabada laga qaaday ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa dhammaan goobaha in la furo amnigoodana ciidanku waa ilaalinayaan waa in amniga laga wada shaqeeya gacmaha ku jira oo dhibka wada dadka waa dad ehela waa dadan kala go-ayn waa dadan kala guureen waxaan leenahay meelidi kama bannaana dadkaana waa dhammaanaysa haddii rabbiinu waana la heshiinaya waxaan rabnaa dhammaan waxgaradka inay arrintaas ka wada shaqeeyaan Cabdulla Cagaran SBC Garoowe.